Ramadaan Kariim kusoo dhawaada channelkayga Saak Show waxaan halkan inoo soo gudbi doonaa barnaamij aan ka diyaariyay Soomaalida ku dhaqan magaalada Birmingham oo ah salaan iyo tahniyad isku jirta oo u direeyay ehladooda iyo qaraabadooda iyo kala jooga daafaha dunida hadaba la daawo walaal barakaat waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan shacab weynaha Soomaaliland meel kasta joogan gudaha iyo dibadba waxaan leeyahay mabruuk ala shahr bisha khayrkeeda Ilaahay nasiyo waxaan kala salaamayaa sec programkan oo caawa ku kulanay Coventry Road Birmingham oo programadiisu xoog loo xiseeyo isna waan salaamayaa ummada muslimiinta waxaan leeyahay salaam aleekum wa raxmatullaahi wa barakaatu magacaygu waa Faisal ummada islaamka waxaan u sheegayaa khayr badan bashbash iyo barwaaqo nabadgelyo ilaahay inuu khayrka ku soo hadeeyo iyo sharaf ayaa ummada islaamka ku soo magacayga waa Zainab Halala halkan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa Saak Show oo igu soo booqday dukaankayga talabaad waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo aan jecelahay iyo aabahay iyo ilmahayga halkan waxaan ka salaamayaa waalidkay oo ku sugan Jabuuti gaar ahaan gobolka Carta waxaan salaamayaa aabaha Yuusuf Cusmaan Haashin iyo hooyaday Saamiye Warsama Halas iyo walaalahayba salaamayaa kuwii toog walaalahay aan uniga kusoo koobi karin waxaan kaloo salaamayaa Saak Show oo maanta noo fudayay inuu nagu yimaado goobteena Birmingham oo nagu wareysanaya maalmaha khayr qabtay Ramadaan Maxamed Yuusuf oo ku nool magaalada Birmingham adigoo Sakariya oo maanta halkan igu wareysanaya aad baan ku salaamayaa dan su'aasha isku dayo ka hadlo waxaan salaamayaa ummada muslimiinta ee daafaca caalamka joogto dhan baan salaamayaa waxaan leeyahay Ramadaanteeda Ilaahay ha idin ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash dambigiina Ilaahay ha dhaafo dadka muslimiinta ah ee waalidiintiiba ku jiraan ee dhintay iyagana Ilaahay u naxariisto maya ummada muslimiinta dhammaan meel kasta joogan talabaad waxaan salaamayaa waalidkayga abaha iyo hooyaday iyo walaalahay iyo qaraabada oo dhan salaan tixigta waxaan salaamayaa barnaamijka Saak Show oo noo fudeeyay inaan halkan ka salaano dadkayagii bisha barakeysan waxaan ummada islaamka u baraynaa bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay acmaashaa saalax naga aqbalo bisheeda kalena Ilaahay saan ugu gaadhsiiyo waxaan kalena ugu ducaynaa ummada muslimiinta inuu xanuunadana Ilaahay ka hor qaado aad baad umahadsan tihiin in barnaamijka Saak Show Zakariya oo nagu soo booqday magaaladeeda oo waqtigiisii noo horay barnaamij fiican oo ummadda iyo bulshada u haya asalaamu calaykum muqaaladooda kan ku daawanayseen waxa ahaayeen Soomaalida ku dhaqan magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska oo salaan iyo tahniyad u diriyay ehladooda iyo qaraabadooda ku kala nool daafaha dunida bishan barakeysan ee Ramadaan maadaama aan sanadkii hore aan la isku soo bixin ya marhaba bika ya ramadaan